jeelana gulo mangase ay oo eel ka gaar joogo waxay soo gabato isoo iyo galawaysana markaas ay soo gucduraysaa gabagaba eebbahay geli eebbahay gooya ninkaa angiraankaa gaaxsado goosaarba ku reebin gabar uga kula guurso aad ma garanayn adigana waxaa tahay qumbiil gaaran hoo gacalba loo haynin gabartii garan haddaay galaso oy galabta meel ma aadi gacalkii wiileed gabaankana haddii isgacan ku suu maara gabartii adeerkiida sidoo garaac u kulu tahay uga fuurna suuray gabaryahay gadaashay macaa ku galay waa ku garawaaya anigana waa ku garawaaya gurugii abowgeeyi geeyii go-aankii haddii ismeel sii gadooma gareey odin garsina haddaay gaysooy walaac ka goyaaysi gacalkii wiileed garuun haddii isqaatiyo isgabirta isgaruumay gabagaba markii dhacdiyo sareerka kala guuri gol ii gindi iidaa ka daran oo guriga kula joogta goorkii gardambeedka dhalay allaawyaa madaxayaa gooya oo qabrigeeda ka dhagantana ceelka waaroola gooyahayga dhageysa oo waa runta adeer oo geel waa la gowricii guntiyaa iga muur asgaaran geel waa la gacalii godbeed nima tihiin geeri kumaroona gobol dhacay gadaasheed cir waa soo gucduraya geelaba markaa loo goloho loo gabaan doonta lama wada garaacee ragahu mid baa geesli geesta ahaa shaargaluusaa ka gooy guulahey kaama dhiga gacan ku haahaayse gogashaadlaheedina rakala godobtay uma saaxda geelaadlaheedina rakala kala magoogoosta gibdoolowga waa lagu midhaahoo lagumu soo gaada gacalkayga gacalkiisii ahu geeri kuma waartid ilaa hoo-ad baa guullahoo godobax loo si-iisa eheenka gwaayo eheenka gwa ayaa la cayshan garwaxaan eheenka gwaaye laakiin isgaleeyaadba goobta ka antay garwaxaan eheenka gwaaya gaalabee ku miri maayo allana guulehe waayo saha waa gargaartaa haddii laba nin loo go-aya waxay sii garaacaan galabtii dababa hadday geeddi keenaan geel ninkii ku guuraba magala irinku gaabeysa gaal jecel allah iga dhigaho gaabi iisa aray weligay gumaysana magalan gacan ma taaganan garma qaatihi waa liima dhihin yaro anoo gogol islaameed ku fadhi ragow liima guulguulin gembi maalintii ou jiraa gacan la geystaa ilaa hoo idbaa guulahoo godobaxnoo siisa gal jinaati guulahowna gey nebi gudoodka isa walaalkaa godaalloo qodaa geeri dabadeeda gacal ii godbaad nima tihiin geeri kumaraana geesiga gacan ku dhiig lahaa ahoo goobta kula joogo goor baas wax ku gala lahay wallaahi geeri kumaraana ilaa hoo idbaa guulahoo godobaxnoo siisa guulahow gargaarkaada badan adaa loo gurmidayaa guulahowna soo gaar adaa aad u gacweyne ilaa hoo idbaa guulahoo godobaxnoo siisa eheenka gwaayo eheenka gwa ayaa la cayshan galabtoo kalooto gar waxaan eheenka gwaaye isgode isgaabi saaba gar waxaan eheenka gwaaya saabe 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 gar waxaan eheenka gwaaya gabay waa katay imaasa goobkeeda gudubacagaagii duweyn oo galab hoori ismagaarta gadooda gooyahayga dhagaysa magatada gamoognima isku dhacay waa gariiraaya
قال سيد دقيس قف قدود انتي لوغتك قف كعذري قرسين انتي لوغتك قال عربت هذا قبقيق والاق يقرنها مركا قبقيق يهيق قوله هو نار هنو قوين هو وارون تايز قدا إز قابسا قعل كي قربنير رقا يقورتي إز قدا إز قابسا guray gaaj lo gadaabe yiro garba dheera liiga geeyni guray gaaj lo gadaabe yiine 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 guray gaaj lo gadaabe yine gure gai dalo gado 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 yine gure arga pure lige wa yedul wa rabbige ilahu ada guluho gore halige yeli ilahu ada guluho gore falige tur jeerar asma limen dihe gabay moho jeerar asma na iskale gabay de nur dul gaba gaba ne kalige ayo geeri wa gorba gardar damar kay gaban tahay gara fallo yeela eri gorfa ma sugu dhala jil gu ideer gulehe wixii loo go lugu magule gafur caawantiisa la gudan gul ku magaar le gardar loo gul sida la qabo ugu gul mato guraanta weeno ada gudad ku martay gurta hoostaada oo hur galan hawdu hur suugbaalanaay le goroos suugbaay gar islaamiya galeys Hey, get ready, regal.